بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة ملك سدونيز دعالة كجوكتان وأيرو تي في يبرم شدني تحناها برمش كني أنت بنا عمر حضرني دلنتا وياها دلنتا سوماليات أو أنت بنا كفا بنا أرمي بدن أو مهمة برمش كوهينو ده دهينة وري إلك عسوي جوجو قال النيروبي إلك عسوي سودو أنت يا لودو هاي صحفي سر أبروني مسنا بيا سر بارس سر علم بارا سلمرك عسنا باركا ما عاد كله يقان عرّيدك إسلامك عسنا برنامج كويه هذا اللي أنت بدن وحفلن قيانني يا ديجا أنت بدن وحنا جلقب جلدت كان سرنا مركز ودتك وجو معقول سن إسلامك عسيا حاجة بدن كسو سيادين كره دلني رضا إن بدن أو حكوت صلاين إنه واتهاي برنامج كم بحية قبتي سد حد أسوق أتحنا أهان دهنا واتهاي هدي أن كهريو عو حكوس أبسلام دهنا qoomiyadaha bariga afrika degan iyo habdhaqankooda iyo sida ay u kala degaan iyo waxa ka dhaxeeya waa tahay in hadan gudagalo su'aashayda ugu horeysa horta soo dhaw saxafi abrone ee ma sha Allah su'aashayda ugu horeysa ku weydiinay ayaa waxa ay tahay qoomiyadaha loo yaqaan buurleyda ama buurleyda dega dhulka buurleyda loo yaqaan ee bariga afrika saameyntooda maxay tahay mise maxaa ka dhaxeeya ayaa subhanallah بسم الله الرحمن الرحيم أحد بعض ما ستبري لك عصي وأنك أجمل علينا يا هذه هي دمان دعوة شق درنت لا أنت إمك الله إنك يكون سوق اللي دونا أنت أكيد برنامج كنا ومت حنا صور وشيء وريه قريب تسد حبا عاب دول تجنا بور الليل ده مركز لقاح الليل أما قومي ده بور الليل ده وحال سكست كا لبا ودن دت كدجن وحويا وكينيا يا إثيوبيا كينيا دت كدجن دول كبور الليل ده سيدا دت كلويا قانا كيكويا ده iyo dadka liyaada kaambaha iyo kalaajinta iyo meeruda embuda ila wixii ka sareeyay ila iyo kisii laga gaaro intaasii dadka highlanders ka la yiraado ayaa jira oo inta badan laga soo qaato qoomiyada kikuyu en dhinaca markaan u talaabnay ethiopia waxa buurleeda degan oo ugu badan oo runtii xoog u muuqda waxa weeyaan waa ahmara iyo tigre marka en caawa barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa Highlanders kaas dadka la isku yiraado oo Ethiopiana Abyssiniinta ah halkaana ah kuwa degan gobolka Centralka ee caasimadda Sunyeri tahay iyo qayb ka mid ah Rift Valley-ga ilaa iyo gobolka Westiga Kenya ayaan ka hadli doonaa en qoomiyadahan marka waxaan ka soo qaadan doonaa Agikuyu ama Kikuyu iyo Amhara en maxaa ka dhaxeeya iyaga labadaas qoomiyadood iyagoo kala gidisan oo kala degan labo yaani wadan minna uu yahay abantu minna uu yahay semitic waxa ka dhaxay maxay tahay ayaan rabnaa inaan soo horno en waxa ka dhaxay waxay tahay koow qodobadan soo socda waxa ka dhaxay wax loo yaqaan en quraafaad ka soo ah sheegasho been iyo wax aan raad lahayn ayaa horta ka dhaxaysa qaybta marka caawa en waxaan si fiican u dhistaagi doonaa agikuyu qaybta ahmara qayb barnaamijkan dambaan ku soo qaadan doonaa quraafaadkaasi dhinaca amharada waxa uu leeyahay waxaanu ka soo jeednaa boqor ama King Solomon ama Nabi Suleyman (alayhi salaam) iyo Bilqis yani duriyadoodii baan nahay dabadeedna waxaan nahay dad xafidan oo loogu talagalay inay dunidaani ama dhulkan geeska Afrika inagu inaan maamulno oo aan sayid u ahanno ayay aaminsan yihiin waxa kale ay aaminsan yihiin dalka maanta loo yaqaan Ethiopia dhulka inta badan bulshooyinka ama qoomiyadaha kala gidsan xoogga lagu qabsaday iyaga inay yihiin mudnaanta koobaad cidda kalena ay yihiin u qidmeeyaasha marka ay talada gacantooda ka maqan tahayna ay iyagu mar walba sheedda kala socdaan oo sheedda ka eegan ayna aaminsan yihiin cidda ay u soo noqon doonto xukunka Ethiopia iyo maareyntiisa inay iyaga yihiin bay aaminsan yihiin waana waxa uu dhigayo buug la yiraahdo Fataha Nagas oo aan ka sheekeyn doono iyo wax la yiraahdo Kabra Maskal oo ah adonki istilabta ha marka qaybta dambe noo sheekeyn doona quraafaadkaasi labada qoomiyadood way wadaagaan labo waxa kale wadaagaan wax loo yaqaan dad aruursiga Kenya hadda aragto hata jokoraha iyalkan iyalka gudaafada iyo meelaha jooga dibjirinta en waxaad arkaysaa iyagoo kale inagu waxaynu nahay akikuyaynu nahay marka dad aruursigaasi waxa weeyaan qayb ay ka tahay oo dad badan oo waxa jira qoomiyadaha kala ah oo aanan kikuyu ahayn oo ku hoos nool ama ku hoos naban halkaasi waa ka xumahay ilka cusay qadka ayuu ka baxay laakiin waa nusii wadi doonaa barnaamijka en taasi marka waxay sabab u noqotay in sifaa
وهجاك تاسي مركب حساب إنه قد تغيب طلبات ضد أروسيا كي كيدو إني عد والبشة جبتو ده بدلنا أحمر ضنو والله من مركب توي بيجوكتو ضد كوا ولا أحمر أما ولا أحمر أوقف كي نما ديسا أقوم تلا عد كستو وحاول شكت أما وكوه سنبني قمية أحمر ده قطب ككلاية سدحات أي وذا استعمالان أما كده هي وحويان عدو قري ليهن عدو جوجو أمهم سن وضدك الصوماليات أما وضدك الصومالي ده عدو جالس مركز سيدو وعدو كل نقضي ضدك الصومالي يجا حاجة سيدو عدو أقول نقضي وينو كشاكين دونا مركز كومن إنمي أما وعدو قرة ويجا قوة جهان وسياسة دولة بقاله هذا ديجان كودا حكم كودا قوة جهان ويان وحا كله اي وداغان وح لو يقانو ايتو كينيا اغريمانت اما هشيسكي ايتو بي يكينيا دحماري اما معاهدة دي ايتو بي يكينيا دحماري اي احايد ان كينادا اما سيتادا لغو سيحيو بلشويكا سوماليات اي دغان وغادينيا اما سومالي قلبيت ايو NFD غوبالادا طوانا ايو محاليا داوا او هريو نغشي كيني ان اغريمانتي غاسي وحا لغو تلماما اني وداغالين لبادا دولدود فروم حيليغي حيلة سلاسي oo halkaana uu joogay Mzee Jomo Kenyatta dabadeedna waxa la cusboonaysiiyay markii uu yimid ninkii loo jiray Moy hadana markale 88 kiba la cusboonaysiiyay hadana waxa la cusboonaysiiyay markii wixii taqaana Moy meesho ka baxay Moy Kibaki iyo Raila ay hadana yimaadeen heshiiskaasi waxa gundhigu ah saddex qodob qodobka koowaad waxa weeye waa amniga labada wadan inay iska kaashadaan amnigaas oo ku dhex jira oo xambaarsan waxa loo yaqaan Sirdoon Ethiopia iyo Kenya inay iska ilaaliyaan oo ay ka wadaagaan sirdoonka Soomaaliya waxa uga imanayo inay wada ilaashadaan dabadeedna amnigaasi wuxuu u fasaxay labada wadan inay waxay doonaan sameyn karaan Kenya waad ogtahay markay xurriyada qaadatay 36 wixii ka dambeeyay gumaad ba bilowday loo yaqaan shift waa ama dadka Soomaaliyeed in xaq iyo xuquuqooda la duudsiyo gabdhaha la kufsado dhulka la gubo arurta iyo maxasta la laayo heshiisidaas markaa dhinaca kale Ethiopia way ka socdeen Soomaalida waxa la oran jiray shirtam meesha shifta halkaan looga bixiyay xagaana shirtam waa macuus leh dadka Soomaaliyeed ulkooga ee maanta ulka Soomaalida ay degan yihiin ee DDS waxa laga dhigay galgalin ma jirin waxbarasho ma jirin caafimaad ma jirin horumar waxa ahayd taangi iyo askari iyo meel qof kasto oo Soomaaliyo loo arkay in la dilo dadku waxa noqdeen caawl oo duurka galeen dulkaasi mararka qaar waxa laga waayay qof Soomaali ah oo nool heshiiskaasi marka qodobkaasi amniga waxaas u dhan bu sheegay waxyaabo kale oo badan amniga marka laga yimaado wuxuu heshiiska kale ku hoos jira wax loo yaqaan siyaasada bislaynta siyaasada geeska Afrika iyo bariga Afrika siyaasada in laga karkariyo Addis Ababa iyo Nairobi waxa ka hadleyno waa dokumentiyo waa wax qoran ma wax anaga aan amuureyno qofka doonaya inuu baarana uu heli kara siyaasadaasi marka in lagu jaangooyo rabitaanka Buuraleyda Abyssinia iyo qolayahan kale ee degan iyagana yaani akikuyada iyo yaani idda markaasi day la halmaasho qoomiyadaha sida Kalajinta iyo Baloyaha iyo yaani iyagu saameyn badan ma leh laakiin kikuyada waa dad saameyn badan ku leh dalka Kenya waana soo wada qaabkii saameynta ugu leeyihiin qodobkaas ugu dambeeya ee heshiiskaas Ito Kenya ama macaahadada Ito Kenya oo dhigayo waxa weeyaan dhaqaalaha wax la yiraado dhaqaaluhu inuu noqdo mid mar waliba durdurka dhaqaalaha uu ka soo meesha uu ka soo mililayo ama uu ka soo maaxanayo halka uu dhaqaalaha ka soo maaxanayo inay caasimadaha waaweyn noqdaan sida Addis Ababa iyo Nairobi wax badan waan u aragnay wax badan waan u soo joognay ee kaasi waa heshiiskii ka dhaxeeya labadaas qoomiyadood ee Buuraleyda la isku yiraado waxa jira marka inta markan ka imaado kuwa kale badan marka aan dib u dhiganayo waxaan u soo gelayaa marka dhinacan Kenya Akikuyu wa ay Akikuyu xagee ka yimaadeen maxay aaminsan yihiin maxay ka yihiin Kenya Akikuyu waxaan xasuusannaa ama ognahay ama taariikhda dadka akhriya ay akhrin karaan ama la heli karaaba haddii aad fiiriso waddanka Kenya magaca Kenya waxaa la sameeyay 1800 sanadiida markuu ahaa dadka Kenyaanka ah haddii la fiiriyo waa dad isku wada yimid oo gebidoodaba waddamo kale ka yimid ama kasoo go'go'ay oo isku yimid waa haddii yihiin African Bantu iyo haddii yihiin dadkan la yiraahdo Kushitiga kale waa dadka ugu horreeyay soo gaara Kenya sida la sheegay
waxay ka soo horreeyeen dadka African Bantu-ga ah. Sidee markaa saameynta isku beddeshay oo bal sharaxaad guud naga sii ay kukuyada ku imaadeen, halkii ka soo jeedaan, waxa ay yihiin, dhulkan buuraleeda siday ku degeen, bal hal mar noo dulmar. Waa hagaag, waa sax. Horta Kenya waxaa degan marka waxa laga hadlayo ethnic group ama dadka marka la isku diirsoocayo, diirsooca bulshooyinka Afrika waxaa degan shan qowmiyadood ayaa shan baa loo kala saaraa. Waxa la yiraahdaa waa Bantu, Nilotic, Cushitic, Semitic iyo Hama Cushitic ama Hama Semitic. Waxa la yiraahdo dadka ugu badan ee Afrika dega waa dadka Bantu-ga ah. Bantu na originalkiisa ama halka uu asalkiisa yahay waa bartamaha Afrika. Meesha maanta ku taal Central Africa Republic, Gabon, DRC, Congo, halkaasi waa gundiga harooyinka, dhulka harooyinka waaweyn ku yaalaan. Waa meesha uu ah yani saldhiga Akikuyu iyo Mukamba iyo Meru iyo Embu iyo wax cidda ka badan hayaankooga halkaasuu ka yimid. Qoomiyadda labaad ee Kenya degan marka laga yimaada Bantu-ga waxa weeye waa Nilotic-ga, sida Turkanada iyo Kalajinta iyo Masaida iyo ciidda kuwa kaloo iyagana ka badan. Qoomiyadda saddexaadna waa Kushiyinta ama waa Cushitic-ga. Kushiyintu waxay mar walba ahaayeen dad ku laran ama ku yani gadaaman xoolaha nool oo ay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah. Mar walbana waxaa la isku raaciyaa ama ha noqdaan dad gaala asalkooda kasoo jeeda Oromo ah ama Soomaali ha noqdaan, waxaa la yiraahdaa waa dadka xoolo dhaqatada ayaa la yiraahdaa marka Kenya la joogo. Nilotic qudooda waa xoolo dhaqato laakiin way ka duwan yihiin. Nilotic waxay sameeyaan deegaameyn mararka qaar ama harooyinka dhulalka biyaha la joogaan, laakiin Kushiyintu dad waxay ahaayeen marna Eritrea gala, marna gudaha Soomaaliya gala, marna Itoobiya xagga u dhaafa. Marka dadkan laakiin Kikuyada iyo inta ku gadaaman ama dadka Bantu-gu waa dad beeraley ah, waa dad deegaan ah, waa dad aaminsan waxa loo yaqaano iskaashiga ku dhisan bulshooyinka meel wada degan. Dadka aaminsan weeyaan. Tusaale haddaan usoo qaato hadda Kikuyo kale, Kikuyo ee luuqad dad ahaan iyaga marka la ereyo Agikuyu way ugu dhawaaqaan. Xilliga dhabta ah ee meesha soo degeen horta lama garanayo, laakiin waqti baa jira la saadaalinayo ama la leeyahay xilligaas ay yimaadeen. Qoomiyad yani bartamaha maadaama ay kasoo guureen bartamaha Afrika, deegaankoogu marka ay soo mareen gobolka Westiga ama Kisii iyo dhulkaasi, meesha ay baroosimaha dhigteen waa gobolka maanta loo yaqaano Centralka oo caasimadiisu tahay Nyeri, magaalooyinka sida Karatina iyo yani maxaliyada meesha la yiraahdo Kiambu yani Thika iyo areaasi maxaliyada Muranga meesha la yiraahdo iyo wana dhul dihan oo qurux badan oo dhulka yani marka Ecuadorkana uu dhinac ka maro oo dhul yani runtii evergreen ah. Waana guureley waaweyn oo buurti Kenya ayaa xagga ka soo eegaysa oo dhinacana waxaa ka degan buurta dhinaceeda kale Meru baa degan, dhinaca kale Embu baa degan. Dad ahaana saddexdoodaasi iyo Kambada waa la isku raac waa la is raaciyaa ama Mukambada dadka la yiraahdo. Kikuyu marka luuqad ahaana waxaa lagu daraa luuqada la yiraahdo Nilo ee Congo dadka la yiraahdo oo Nailiyinta dadka la yiraahdo xoogooda webiga Niilka ayay ka yimaadeen baa la aaminsan yahay. Taasina waa taariikh oo marka la aan ka hadli doono. Asalka Kikuyu marka waxaa la yiraahdaa Embu iyo Mrera iyo Mukamba waxay isugu dhoweyn xoog, laakiin dadka Kikuyadu maskaxiyan marka laga hadlayo way ka maskax furan yihiin xaqiiqda marka laga hadlo dhammaan dadka Bantu-ga ee Kenya degan. Haddii noqoto hal abuurka, haddii noqoto aragti fiira dheerida, haddii noqoto galaanka siyaasadda, haddii noqoto abuurista yani dhaqaalaha, haddii noqoto dad dhexgalka, intaaba way kaga duwan yihiin. Waxa sabab waxa u sababayna waxyaabaha qaarkood waan taataaban doonaa. Waxaa jira marka intaa markaan ka yimaado buurta Mount Kenya waxaa la aaminsan yahay inay tahay buur yani ka mid ah meelaha lagu cibaadaysto ama lagu cibaadaysan jiray oo la aaminsan yahay in ay jiraan ruuxaan kusoo degta, ruuxaantaasi oo dadka kala gacloota ama kala jecel ruuxaantaasi ama waxa ay aaminsan yihiin eebbahoogaasi waxaa la yiraahdaa Ingiya ama Indiga ama Ingiya. Ingiyahaasi marka ma Ingaabe Kikuyada Ingaabe ugu dhawaaqaan dadka qaar, laakiin Ingiya bay yiraahdaan. Meelaha qaar waxay leeyihiin ereyga Kiswahiliga Ingiya oo ah gal ama soo gal, ars asliyan waxay kasoo jeedaa soo dhaweyntii Ingai la soo dhaweynayay ayay kasoo jeedaa bay leeyihiin.
marka ingiyahaasi ama ingaygaasi waa waxyaabaha horta ay aaminsan yihiin. Marka wax yar waxaan rabaa inaan isdul istaago 1888-kii ummadda iyo raadkeeda muxuu ahaa, ummadda iyo raadkeeda muxuu ahaa, waxay leeyihiin aasaaskii maxamiyadda bariga Afrika 1895-kii Agikuyo waxay juguraafi ahaan deganeed qaab siyaasadeedna u abaabulneyd deegaanka hadda aan ka hadlayno ee ku salaysan Centralka, qayb Rift Valley-ga kamid ah iyo qaybo kamid ah Tanzania oo tiro aad u yar oo aan badnayn. Waxa kale ay leeyihiin xilligii intuuna gumaysiga iman dad joogay carbeed ee addoonsiga ka wada geeska Afrika, Kikuyadu saameyn kumuusan lahayn, waayo dadka Kikuyadu waxay sameeyeen iska caabin ayay leeyihiin oo waxay iska caabiyeen, waayo dad baa jiray inta lasoo dhexmar qabaailada laga soo xaraas laga soo qabsan jiray oo iyagana qaarkood la sii isticmaali jiray, qabaailo badan baa xusan oo carabta u shaqeeyay, laakiin iyaga waxa leeyahay oo mayna shaqeyn, wax caddeyna ma hayno inaysan u shaqeyn, laakiin qoraalkooda iyo taariikhdooda markaan dhayn waxa leeyahay oo maysan shaqeyn. Dabadeedna waxaa dhacday in badan oo isku dayeen dilal fara badan ayaa loo geystay carabtii doonaysay inay dadka addoonsato oo waa la laayay. Dabadeedna waxaa dhacday Kikuyadu marka sababaha ay uga badbaaday in la addoonsado ama ay noqdaan kuwa dadka loo adeegsado waxaa ka mid ah leeyihiin waxyaabahan soo socda. Waxaa ku ka ah waxay ahaayeen dad isku tiirsan, iyaga isku tiirsanaa Kikuyo ahaan sagaalka qowmiyado, sagaalka beelood ee Kikuyo loo yiraahdo ayaa isku tiirsanaa bay leeyihiin. Labo, waxay isticmaalayeen walaaltinimo ku salaysan dhiig oo waxay lahaayeen inagu waxaan nahay dad isku dhiig ah, markaas sida qowmiyadaha kale ma kala duwanin, anagu waan is leenahay, dabadeedna waa inaan si solid oo adag aan gumaysaha uga hortagno. Waxa kale isticmaalayeen iskaashi guur oo gudahooga ah iyo mid isdhexgal bulshada kala lafteeda. Halka haddaan isdultaago, dadku markay walaaltinimo aaminsan yihiin inay isku dhiig yihiin way awood badan yihiin oo waxay sameeyaan iska caabin badan. Dadku markay aaminsan yihiin dhulka ay degan yihiin in iyaga uu siiyey eebbahooga ama ruuxaanta ingaal inuu siiyey, markay aaminsan yihiin way awood badan yihiin. Waxaa kaloo jira guurka dadka kalena way sameynayaan. Haddaa xasuusted Mzee Jomo Kenyatta markuu Harambeega sameynayo ama uu Kikuyada la hadlayo wuxuu ku oran jiray bulshada Musoomaali, Musungu, Muarabu, maxaliyada Muhindu, Soomaalida guursada oo cadaanka guursada oo carabta guursada wayna dhacday, way guursadeen, wayna isbedeleen. Kikuyada marka muuqaal ahaan iyo jir ahaan laga hadlayo way ka duwan yihiin Kenyatiga kale meel walba joogaan xoogooga. Marka laga tago kuwa dee miyigii ku haraye baadiyaha Muranga iyo meelaha Makaratini baadiyaheegi, laakiin markaad magaalooyinka waaweyn timaado Nakuru iyo Naivasha iyo Adnation layiraahdo Nairobi iyo meelaha nolosha taala Bambaasa iyo way ka duwan yihiin. Marka qodobka qodobadaasi waxaa u sahlay leeyihiin in ay xajistaan Kikuyanimadooda. Dabadeedna waxaa kaloo jirta in ay abuureen dhaqaale formalita, dhaqaale kasta oo maanta Kenya, hay-ad kasta oo Kenya maanta ka shaqeysa ama company kasta sheer bay ku leeyihiin. Taasi adigana waad ogtahay, dadka dhulka ku noolna way ogsoon yihiin. Cid kasta oo dhaqaaqda ama dibad ama guda wax la dhoofiyo, wax la keenaba waxay ku leeyihiin sheerar badan bay ku leeyihiin. Taa markaa intaa ka yimaado waxaan u gelaynaa marka diinta iyo ruuxaanta ay leeyihiin wayna badbaadisay. Ruuxaanigaasi ama eebbahaasi waa kii horeen u sheegnay ee ahaa Ingiya. Ingiya waxay u yaqaanaan abuuraha sare, yani eebbay u yaqaanaan abuuraha sare weeyaan bay leeyihiin Ingiya. Ingiya marka xaguu joogaa muxuu yahay isagana? In yar markaa aan bal dhagaha dadka deenna yara ama hayaan in yar hanno insha Allah intaan sheegaynaa. Kikuyo waxay ahaayeen welina ay yihiin tawxiidka ama caqiidada Ingiya ayay ku dhagan yihiin ayaa la leeyahay. Caqiidada Ingiya ayay ku dhagan yihiin, waxayna u aaminsan yihiin inuu yahay ilaaha awoodda leh, ilaaha awoodda leh inuu yahay ayay aaminsan yihiin oo ay ugu yeeraan Ingiya ama Ingiya. Dhammaan Kikuyu, Embu iyo Kamba waxay adeegsadaan magacan Ingiya. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Murungu, ereyga Murunguna waa loo yaqaanaa Ingiya oo marka uu dhinaca Kambada iyo meelaha joogo, oo waxaana yani qayb ahaan uu ka soo jeedaa dadka Meruga ee dadkan jaadka beerta. Leeyihiin Murungu, Murungu oo isagana ah nooc kamid ah erey micnihiisu yahay eebbe ama kii sareeyey.
marka murungu iyo mulungu labada weerarba way u isticmaalayaan magac ahaan yani waxaan ay aaminsan yihiin leeyna waa ebe ciwaanka ninka liyaado qoliyaha liyaado mtwani oo ay ku macneeyaan taliyaha sare ayaa isagana ku magacaabana marna waxaa liyaadaa mtwani marna waxaa liyaadaa muti iyo mtwani marna waxay liyaadaan isna waa taliyaha sare oo agaasima waxa ka imanaya halkaasi iyo agaasima bay leeyihiin intaa marka aan ka sii gudubno waxaa kale oo jira waxyaabo fara badan oo iska quraafaada laakiin inta muhiimkan kasoo qaadanaynaa alabaryada loo bixiyo alabariga loogu talagala ingea waxay leeyihiin waxaa lagu fulin jiray geed magaciisa liyaada iskamoo alabari marka loo sameynayo waa dhaacid ama waa qalid ama marka la weyneynayo waxaa la isticmaali jiray leeyihin geed liyaada sakamoo geedkaasina afkooga wuxuu ku yahay mukuyu innaga dhulkeena waxaa jira geed la yiraahdo mukay inaad maqashay baa suurtagal ah mukay ku yaala magaalada afgooyo ku yaala waa geed aada u weyn marka kan waxaa la yihahdaa mukuye marka mukuye iyo mukayga inaasi waa suurtagal inay wax ka dhexeeyaan waana geed geeska afrika ka baxa oo ay aaminsan yihiin inuu barakeysa mar geedka hoostiisa ayaa waaqdhaca iyo dee maxaa la yihahdaa logu sameeyaa de weyneynta waxaa eebaha ingiya ay aaminsan yihiin haddii geedka la waayo ee abaari dhacdo oo dhulka laga waayo ama la jaro isna waxaa la adeegsanaya geed kaloo liyaado mugumo isaguna waxa weeyaan waa mid haddii dayax haddii la waayo xidigaha lagu gudaa haddii mukeegii la waayo ayaa markaa loo isticmaalaya si aysan meesha oga bixin waxaan shaqintan ay aaminsan yihiin inuusan caroonin oo uu waayin meel wax loogu sameeyo waxaa kaloo jira mid saddexaad oo geed saytuunka ah geedka saytuunka loo yaqaano iyaguna xaggooga laga yidhaahdo mutumwai mutumwaina isna waa geed ay aaminsan yihiin inuu ka mid yahay dhirtaasi barakaysan waxaana xoog u sii barakaysta oo ku yatoa haweenka innaga xaggeenna geedka noocaas waanu lahayn waa geedka la oran jiray wagarka wagar baa layidhahdaa wagarku maanta wuxuu noqday bud yaroo gaabano intaa leeg oo dadku yani haystaan laakiin wagarku wuxuu ka mid ahaa dhirta laga barakaysto gaar ahaan dumarka ka barakaysan jiray guryaha waa la suran jiray caruurta waa loo barkin jiray dumarku marka ay dhalaan oo kale loo dhigi jiray dumarka marka ay guurka yani dhalmada ka raagto xataa wal dhexirka loogu xiri jiray waxyaabo badan oo quraafaad ah ayaa jiray marka kanna halkaan mutumwaayuhun ama geedka saytuunku isna saasuu ku leeyahayo wagarkeenii oo kale weyaan isagana intaa markaan ka imaano iyo quraafaad kaloo badan waxaa jira aanu nimaano buurta loo yaqaano mounti kenya ama buurtan kenya iyo maxay ka aaminsan yihiin hadalkaagii hore waxaa ku jiray saddexii lixdankii ka hor nation la yihahdo kenya ma jirin waddan la yihahdo kenyana ma jirin yani dadkaasi way wada deganaayeen kooshiyiinta nailotiga bantuga dad wada degan bay ahaayeen soomaalida soohodin bay lahayd dhulkan maanta magaalada meesha la yihahdo xaafadda hadda aad joogtid sriya aad joogtid ee gamakunji deegaan ahaan soomaalida way joogeen waagaasi intaanan 1800 ka horreeyay soomaalida waxay deganaayeen xadka tanzania meesha loo yaqaano dafeta ayay deganaayeen waxay deganaayeen kajiada waxay deganaayeen meesha la yiraahdo lakin magadi asliyan waa beel soomaaliyeed magaceed oo liyaada magaalo somaale beel liyaada jirta laakiin maanta lakin magadi baa loogu dhawaaqaa soomaaliyana waxaa lagee jiray waxa la yihahda magaad oo buuriga ama tuwaakada lagu darsado ayaa soomaaliya la geyni jiray marka hadda laakiin magaada waxaa laga sameeyaa soodha laga sameeya baasha soodhada ayaa laga sameeya warshadaha ku yaala ilaa iyo mugori oo ku taala victoria dhinaceeda ayay soomaalidu deganaayeen waxaa soo celiyey oo soo riixay ingiriiska marka uu kenya xorriyadda siinayay marka dhulkani soomaalidu xoog ilaa mombasa iyagaa deganaa mombasa iyo kalifi iyo malindi ilaa iyo lamu buurgaawo geedi dhulkaasi dhul soomaalida ay deganaayeen buu ahaa marka ingiriiskii ayaa dib u riixay gobolkoogii marka uu jarayna wuxuu kasii jaray baddi oo xeeb buu sameeyey costiga gobolka la yihahdo marka waa taariikh aad u dheero halkaas geli mayno mounti kenya oo buurtaas ah oo halkaa ku taalo oo la aaminsana inay buur cajaayiba tahay buur yani qabow aada u qabow oo mounti kalimanjaro
oo arti meesha ku taala iyo Mount Kenya waa waxa weeyaan waa twins weeyaan waa waxba ka dhaxaya qabowga isu tabiyaan waxa kale qabowga u tabiyaan buuro ku yaalo Masabit iyo Ethiopia gunteeda ayay anigu Lucas markala ka sheekeyn doonaa qabowga halkaas way isu tabiyaan way buuruhu xirir ba ka dhaxeeya oo xagga neefsashada iyo abuurista ceeryaamooyinka iyo roobka iyo badba ka dhaxeeya Yingiya ama Muingaya waa waxay leeyihiin waa abuuraha sare oo wax waliba siiya waa abuuraha sare oo wax waliba siiya dadku abuuray wasi ayiga la aaminsan yihiin waxay leeyihiin marka kuyu wuxuu abuuray bulshooyinka ugu horeeyay Yingiya bulshooyinka ugu horeeyo abuuro waxa kamid ah Agiguyu Guguyu marka waxa aaminsan yihiin anaga waxaan abuuray ninkaasi Yingiya ama Muingaya marka la jamcinayo wuxuuna iyaga siiyay waa Kikuyu dhamaan ilaha dhaqaale oo fiirso haday waxaanu leeyahay dhaqaalaha aad baa ugu baahan yihiin wana ku mamaan oo way ku baasihiin yaani waxay aaminsan yihiin ila marka aad wax banaysanayso waa inaad fadwo raadsato aad ku fadwato yaani waxay aaminsan yihiin Yingiya ayaa anaga wuxuuna siiyay maadaama aanu nahay dadkii ugu horeeyay oo abuuray waa inuu anaga nasiiyo ama uu nasiiyo dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha koow la waxa kale oo nasiiyay nolol qurux badan oo isku jaangoon ayuu nasiiyay wuxuu kale oo nasiiyo dhul iyo roob iyo dhir iyo xayawaan kale kisan waxa soo dhana Yingiya nasiiyay leeyeen way sii socdaan waxa ku leeyeen Yingiya lama arki karo wax la arki karo ma aha laakiin waxa lagu muujiyay qoraxda xidigaha dayaha majaajilada iyo cimilada yaani waxaan ay aaminsan yihiin intaas lagu muujiyo qoraxda ayuu kamid yahay xidigaha kamid yahay wuxuu kamid yahay majaajilooyinka yaani waxyaabaha lagu ciyaaro wax kasta oo majaajila ah waxa lagu talagalay asaga in lagu ciyaaro asaga hantis isaga askala ha isagoonba yaani cid kale loo moogalay ka dhigantay waxa kale leeyihiin maadaama aan la arkin halka lagu muujiyay haddana waxa leeyihiin waxa jira waxyaabo aanan yaani iska day khuraafaad badan laakin in yar ma kasoo dhex qaadayna sida markay tahay haddana waxay yiraahdeen onkadkaad arkaysan maadaama aan la arkaynin waxa la aaminsan yahay inuu yahay dhaqdhaqaaqiisa markuu Yingiya dhaqdhaqaaqayo onkadka maqlaysan waa isagii waa dhaqdhaqaaqaya waxa la yiraahdo danabka waad garanaysaa danabka markaad aragtaan danab la soo tuuray isna waxay qayb ka tahay caradiisa markuu yara caroodo danabkaas soo tuura ayay leeyihiin wuxuu markaa haddana uu qayb ka yahay qaanso roobaadka ama jeegaanta aad aragtaan Yingiya ku laran ama ku lamaan oo quruxdiisa Yingiya weeyaan jeegantan ama qaanso roobaadkan hal arkaysan geedaha waaweyn ee bardaha geedka loo yaqaano mugumo ee bardahana waa geedka isaga iskale cid kale uguma iman karayso intaa marka aan ka nimaano iyo waxyaabo kale oo badan intaa qaybtan kale dib baan u dhigan doonaa marka waan kugu soo wareejinayaa xaggaaga waa tahay waxaad ka sheekaysay dadkan loo yaqaano buuraleyda ama bariga Afrika dhulka buuraha dega waxaan ku weydiinayaa marka aad fiiriso labadan qoymiyadood sheerka ay galeen ilaa xaliisalaasi iyo ka horba soo jiray ilaa haatanna jira ma ku baraarugsan yihiin qoomiyadaha kale ee bariga Afrika degan sida Soomaalida kale waa su-aal wanaagsan way ku baraarugsan yihiin Soomaalida inta soo jeeda inta aanan hurdin ama aan mashquulka ahayn way ku baraarugsan yihiin sababtoo ah waxa weeyaan labada wadan marka dhinac marka la eego midna waxay naga dhexeeyo yacni dagaalo taariikhi ah oo 10 qarni iyo in ka badan aanu isleynaynay midna waxa weeyaan saynt oo dadka la jiido ama kabaha la isaga joogsado oo siyaasad yar oo iska yacni aanan hor iyo gadaal u socon ayaa inaga dhaxaysa dawladdii kacaanka markay jirtay heshiisidaasi Ethiopia Kenya falcelin badan baa laga sameeyay United Nations oo kale ama UN oo kale ama qaramada midoobay yacni waxyaabo badan oo waxa jira laga la hadlay laakiin waxaad ogaataa gardarro garab og wax la yadaa jirta labadan qowmiyadood inta badan boqolkiiba hadii isu geyntooda boqolkiiba 90 ama 80 badan iraado waa dad masiixiyiin ah waana dad la ilaaliyo oo si gooni ah loo ilaaliyo
Ethiopia teeda waan mar kale ka sheekeynaa laakiin Kenya marka uu imaado Kikuyu waa dad marka dhinac laga hadlo waa dad xarfaana waa dad mataqaana bahalka loo yaqaan goodaadada ama jirjiroola waa jirjiroola Kikuyu haddii maanta ku caawo ku yimaado waa saaxiibka waa walaalka wuxuu ku leeyahay inaga dhukan wada le wuxuu ku leeyahay anagu moomoy yani jamhadi moomoy oo dhukan gudmeysa la dagaalantay baan ahayn idinka Soomaalida gudmeysi waa la dagaalanteen wax badan baan wadaagnaa meelo badan buu ka soo galaya waana dad mataqaana jacel in ay helaan wax kasto oo urin ah adiga aad leedahay qofku haduu jecel yahay inuu ogaado xog kasto inuu helo wuxuu ku waxa u fudud inuu helo nolosha dadka iyo sida u fakarayaan marka Kikuyu waana dad 117 iyo in ka badan ilaa 20 baaliyada 100kiiba ay dad ahaan ka yihiin Kenya ganacsiga wadanka iyo warshadaha iyo horumarkana deewa dadka ugu badan xiriirka caalamiga ah iyo meelaha la iska kala siga dhaadhiciyana dadka fadhiya ee joogana waa iyaga siyaasiyiinta ugu badan waa iyaga idaacadaha ugu badan wadanka ka jira iyo meelaha lagu qabtay is aragyada waxa iska la waa iyaga marka qoomiyadaha kale way ku bararugsan yihiin laakiin dhirani baan jirin Soomaaliduna inta baan saar u sheegay waxa loo arkaa inay yihiin dad firfircoon dad wax bedeli kara dad wax urin kara dad wax ka caameyn kara marka hangool bal saga haya hadda waad ogtay Kenya Soomaalidu dhaqaale ahaan ay waa aadaasay marayna dushaasay marayaan siyaasad ahaan meel sare soo gaareen waxa jira hadda in la isku dayo in tirada dadka Soomaalida mar walba la dhimo tirkoobka qodobkaas waa uu maanaya marka waxaan ku weydiinayaa isbeddelka cimilada geeska qoomiyadaha ay saameysay qodobkeena labaad geeska Afrika marka laga hadlayo qoomiyada Nilotic iyo Koshina oo ay xog u saameysay ba jira dhulka geeska Afrika dhulka maanta Soomaaliya xagga todobada sare meesha maanta Puntland ku taalo goboladaas bariga iyo bartamaha marar badan hore waxaan ka sheekeynay ilaa iyo Buuraleyda Sanaag dhulkaas wuxuu ah dhul kayna oo dhirta iyo ugaadha durdurooyin leh wabiyaal ba jira guray iyo wabiyaal hoos amuud hoosteeda galay ba jira dhulka wuxuu ahaa dhul marna dhinac ah dhul laga barakeysto way dhulkaasi dhul laga barakeysto ah anbiya badan baa ku aasan anbiya badan baa timid qisooyin badan oo caalamka soo mara ayaa ka dhacay awowayaasheena Soomaaliyeed xoogoog halkaas ku aasan yihiin dhulkaasi markaa wuxuu ahaa dhul cajiib ah waxa ku dhacay cimilo rog saxaraha dhulka hadda saxaraha waqooyiga Afrika marka uu bilowday in uu soo fido saameyn buu ku yeeshay geeska Afrikana sida dadka bartay cimilada ay sheegaan cimilo roggani wuxuu sababay qoomiyado badan ama dadyo badan oo xoolahoodu meeshaas ugu noolaayeen ama ugaarata ahaa oo ugaadha daban jiray in markay cimilada rogontay dhulki engegay cawskii la waayay geedgaabkii la waayay inay baxaan tusaale ahaan imika dadkan degan Kalahari Desert oo the Bushman leeyahay ama the Sun leeyahay oo degan South Africa iyo Namibia Botswana degan lahajada Klixka isticmaala waxa la aaminsan yahay in bartamaha Soomaaliya ka soo guureen qowsaha dadka qowsaha la yiraahdo iyo Zulu-gu siiba qowsaha oo Thabo Mbeki iyo Nelson Mandela iyo ragga ay ka dhasheen waxa la aaminsan yahay in halka ka soo guureen waa dad midab ahaan furan waa dad yar inda yar waxay degan yihiin oo kale Zimbabwe way degan yihiin Zambia way degan yihiin innaga waxa la isku xiriiriyaa mararka qaar dadyo degan gobolada Ba iyo Bakool iyo dadkaasi inay asliyan islahaayeen ka hor waxa weeye waxaan ka sheekeynayno waa diimaha samaawiga ka hor waxaan ka sheekeynayno marka waxa kale oo jirta beeshan beelaha ama soo tagay beelaha Rendin la leeyahay taariikhda qaar waxay xuseysaa galguduud iyo mudug meesha ay tahay inay deganaayeen Masaayda qayb ka mid ah ama xoogeeda iyo Samburta waxa la aaminsan yahay buug aan hayo uu sheegaya gobolada galbeedka meesha hadda awdal ku taalo kale inay xagga deganaayeen oo iyada laftooda ay soo raaceen cimilada bedelka ay soo raaceen dad badan baa jiro Sikuyu dadka Sikuyaha la yiraahdo waxa la leeyahay cimilo ahaan iyaga laftooda deegaankaasi meesha maanta Sako sida uu qorayo buugga uu qoray General Leqleqeto Sikuyu meesha Sako la yiraahdo ayay deganaayeen buu leeyahay dad badan oo jira marka oo inaga ah oo sida Boniga oo kale dad qayb ka mid ah dadka Taytaha la yiraahdo dadka la yiraahdo Ormada ama dadkan Awramalada qayb ka mid ah
een beesha warday qayb ka mid ah iyaga laftoodu riixitaankaasi cimilo iyo bulshooyinkii riixayay ayay gudaha Kenya maanta iyo gudaha hooseba ay u sii galeen ilaa iyo deemajkeendaha oo giryaamada iyo qoryahaasi kuwa ku jira ilaa iyo maxalliyada Sagaju iyo qolyo kale dad badan baa jira oo gudaha xataa xagaasi galay waxa ay aan adawayn ma santa waxaan kale toon ku idiya waxay tahay bal waxaad aragtay qoomiyadaha sidaas u kala gidisan misna sidaas u kala balaaran oo aad u Afrika oo dhan ugu kala balaartay laakiin asal ahaan haddaad u fiiriso meelo isku mid ah ka soo jeeday laakiin cimilada ay bedeshay xaaladda ay bedeshay dadka wax akhriya ee qaaradda Afrika ee marka laga tago Soomaalida dadka kaleeto qoomiyadaha qaar baa wax akhriya oo aaminsan yihiin ayaga laftirkooda inay dhulkaas ka yimaadeen asalkooda mise waxay aaminsan yihiin sidii gumeystaha oo aqliga uga xaday oo kale inay ay aaminsan yihiin because Africa waxaan ognahay baad badan oo gumeystaha in lagu daadiyay taariikhdii ummadda lahayd na la wada lumiyey oo taariikhdoodii la wada qaatay waa su'aal qiimo badan runtii horta niyo saameynta gumeystaha ee qoomiyadaha geeska ama Africa ama wadamada gumeystay wa sameyn aad u ballaaran mid maskaxiyan mid aragti mid cilmiyan mid yani fakar iyo hal abuur intaba uu sameeyay qoomiyadaha kooshiyintu iyagu mar walba way ka yara duwan yihiin Nilotika iyo qoomiyadaha Bantuga Bantugu waa dad aad u ballaaran oo runtii bartamaha Afrika waqooyiga Afrika geeska galbeed koonfur meel walba degan yihiin Nilotikuna dadka waa iyagana waa dad saaso kale u badan oo laga soo bilaabay ilaa Gambia dadka Suudaaniga yiraahdo Gambia laga soo bilaabay ilaa Burkina Faso iyo Niger iyo Chad iyo ilaa Suudaan Suudaaniga dadka yiraahdo luqad ahaan isku dhaw asliyana ka fufay ama ka soofay wabiga Niilka iyo halka yaacay labada Niil halka isugu yimaadaan iyaguna waa dad aad u tiro badan marka waxaa jira siyaasada gumeystaha oo dhigay waxa weeyaan dadka gumeystaha la shaqeystay ama dadka gumeystaha ka dhaxlay wixii uu waday waxay haystaan xogo badan dadna waxa weeyaan waxay ku jireen dagaal dagaalkiiba ilaa maanta ku jiraan gumeystihi cadaab uu ka baxay meesha gumeysi madowba meeshi soo galay oo aniga aan u aqaano har gumeysigaasi iyo waxa wali haddana is hardiyaya dadkii gumeysi diidka ahaa oo Soomaalidu koow ka tahay marka waxa weeyaan labada qoomiyadood hadda Kikuyu iyo Amara yani waxay aaminsan yihiin inay sida hore ay de khuraafaadka marka laga yimaado inay iyagu la shaqeysteen gumeystaha ama Talyaani, Faransiis, Ingiriis, nooc doona ha noqdo. Iyaga marka mar walba waa macal qabad, iyaga ayaa kuwa wax la weydiiyo. Marka qoomiyadahan kale siyaasadu kuma badno. Siyaasaduna waa meesha nolosha lagu jaangooyo. Haddii siyaasada aad ka maqan tahay oo aadan darki siyaasada fadhiyin, maxay raan ragalbeedka dad miiska wada hadalka aadan fadhiyin, waxaad qayb ka tahay cuntada la cunayo. Markasta oo aad marka darka ka maqan tahay siyaasada, noloshaada meeshaana lagu googoynayaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira ay bulshooyinka kale ahayd inay sameeyaan laakiin aanan dhicin. Marka waa sida weeyaan barnaamijkeenii waayaha dhalinta ayaan weli gunta kaga jirnaa. Waxaan maleynayaa ilkaas inuu ka yara barnaamijka oo xagga qadka ka yara xun yahay. Waanu ku soo noqon doonaa inta uu soo noqonayo waxaan rabaa inaan hamar yar dul maro qodobkan ah ingeya ama de waxaan ay aaminsan yihiin ay leeyihiin waa spiritual ama waa wax eba oo cirka ka soo degaya oo iyaga aaminsan yihiin ingeyahaasi oo soo gale marka af Soomaaliye loo macneeyo soo dege ama soo gale anagu xageena ma jiraan wax soo gale oo kala ama soo dega ah oo ay quraafaadkeena Soomaalida hore aanu isticmaali jirnay ilaa imika aan isticmaalno haa uu jira waxaa jira wax loo yaqaan sarka wax la yiraahdo oo inta badan la yiraahdo dumarku ku dhaca oo waa wax loo ciyaaro oo wax loo qalo oo la weyneeyo waa maxay marka saarku yani wuxuu leeyahay waxyaabo badan in laga hadlo laakiin in yar baan ka soo qaadanaynaa inta yar waxa weeyaan soo degista ingeya buu soo degaya waxaa jirta kalmad ah ingida oo af Afmaariga ah ingida waxa weeyaan waa marti marka martidan xaq u ka yimid martidani maxay ahayd xaq u ka yimid marka marka dhinaca luqadda laga eegayo ingida yani waa marti laakiin martida lama sheegin cida ay tahay luqad ahaan marka Afmaarigi qofka soo martay waxa loogu yeeray ingida ingida iyo ingeya marka maxaa ka dhaxeyn kara waxa ka dhaxeyn kara soo degistaasi
ama marka dhinaca luqadda ka eegno iyo cilmigaasi la aaminsan yahay inay wax isku dhex jiraan innaga marka ingiya iyo ingida maxaa dhinaceed raalli ahaada qadku ka yar xun yaan malaynayaa intii aad isku jirtiban xoogaa ka sii yara hadlayay in yar baan kusoo celinayaa si aan barnaamijkeena usoo gunaananno waxaan ka yar hadlayay ingiyahaasi aan ka hadlaynay oo lalahaa waa spiritual oo wax weyn oo eebba ay aaminsan yihiin innaga ma jiraan wax noocaas oo kale ah ereyga marka ingiya mar hadduu yahay wax soo degayo innaga waan leenaha wax la aaminsanaa inay soo degaan waxa loo yaqaano saarka saarka marka la ciyaarayo ciyaarta saarka la yihahdo waxa la yihahdaa waa wax lasoo dejinayo waxa la yihahdaa soo degee saarkii duleedow soo degee waan kuu dabaaldegaynaaye soo deg marka saarkii duleed dulso ayuu waxaan ka imanayaa marka ingeyana marka nimankan maxay aaminsan yihin agiguyu iyo mukamba iyo embu inuu yahay wax dusha ka imanaya oo degaya buurta mounti kenya oo dabadeedna wax loo qalqalayo oo dabadeedna dadka dhul iyo beero siinayo innaga marka soo degeygani shaydaankan lasoo dejinayo waa ingeya oo kale marka waa soo degay saarkii duleedow soo degay degay waan kuu dabaal degaynaaye soo deg marka waa loo ciyaaraya eeg hadda saarku marka iyo booranaha iyo mingiska waa wax isleh oo run ahaantii shayaadiinta ka mid a la aaminsanaa dee dadku inay isticmaala ilaa haddana waa la isticmaalaa waxaa su-aal marka meesha ku jirta boorana waa qabiil magacii boorana maxaa loogu bixiyey qaybtan maxaa boorana loogu bixiyey qaybtana waxaa loo bixiyey mingis waan garanay kanna waxaa layidhi waa saar oo saar gadood baa jira oo saar nooc walba ahaa jira marka saarka iyo ingiya xiriir baa ka dhexeeya oo soo degista ah waxaa kaloo aan intaad maqleen aan sheegay kelmad yaada ingida oo afka ahmaariga ah ayaa jirta ingida waa marti martiani marka qof kastoo martiya ingida la yidhahdaa marka ingida waxay noqon kartaa inuu asna yahay martida dusha ka timid mar kale aynu ka hadli doonaa qaybta dambena xaggaas aan uga hadli doonaa qaybta dambe waxaan kaga hadli doonaa afka ahmaariga muxuu u noqday official language ethiopia qowmiyadaha kale kama badno muxuu u noqday sababtuna maxay tahay kenya agiguyu luuqadeeda oo luuqad gooni ay leedahay maxay u noqon weyday official language oo maxaa kiswahiliga muxuu u noqday yani official language muxuu u noqday waa su-aal meesha ku jirta iyada lafteeda marka qaybahan barnaamijkeena gabagabadii waan ku jirnaa soo dhawow waa tahay aad ayaad u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan u gudbin su-aasheeda u dambaysa hal mar adoo soo koobayo marka ummad la yiraahdo ummaddaasi macnaha taariikhdeeda lama yaqaano maxaa la qarinaya haddaad maqashid ummaddaasi taariikhdeeda lama yaqaano waxbaa la daah la saarayaa waxbaa la qarinayaa mar waxaa la diidayaa lama yaqaano marka lagu yiraahdo dad waxaa jiro orod sagaaro orodka sagaarada waxaa layidhaha waa inta hore dad baan isku day inay wax baaraan laba warqadood markay gediyaan oo la yidhahdo waxaan lama garanayo wuu iska seexanaya qofkii haddaad maqasho dadkan taariikhdooda lama garanayo waxbaa ku jira waa inaad baarto meeshaasi kow waxbaa la qarinayaa labo waa dad saameyn leh bulshada ayay saameyn ku leeyihiin dhaqaale dhaqan aragti hal abuur deegaan soo jireen af diin intaba waa dad saameyn leh marka dadkaas haddaad maqashid taariikhdooda lama hayo isagu ma oran karo eeg waa kala labo anigu dadkan taariikhdooda ma aqaano iyo dadkan taariikhdooda lama hayo waa laba ereo ee kala gedisan marka reer galbeedka waxay isticmaaleen ku celceliyeen dadkani sida soomaalida iyo dadyo badan oo dee dadkii bini-aadankii ugu horreeyey ahba inay yidhahdaan lama yaqaano marka waynan innagana waanu qaadanayo waxaa marka lagugu celceliyo sawir bay kugu noqotaa maskaxdaaday ku dhegtaa dabadna waa la qaata marka waa sidaa aad ayaad umaadsan tahay qodobkeyga ugu dambeeya wuxuu yahay xaaladda amniga ee iminka kenya ee taagan maxay sal ku haysaa isleeda wa hagaag dalka kenya horta niyow baryahan dambe ilaa iyo xilligii wixii ka dambeeyey xanuunkan covid 19-ka isbeddel dhaqaalaa ku dhacay dalka kenya marka guud ahaan laga hadlayo waxaa layidhaha waa dal dhaqaale aad u tiro badan uu dhex socdo lacagta kenya taalo waxaa layidhaha waa lacag balaayiin ah kenya waa waddan yani qofka uu hodmi karo si degdeg ah hadduu helo gacansaar dowladeed haddaad gacansaar leedahay si fudud ayaad u hodmi karaysaa
kenya wuxuu yaalaa geeska afrika ka duwan yahay waxa weeye sharcigiisu la joojiyana banaan la jeefiyana banaan weeyaan haddii billion is dhacdo waxaad xaq u leedahay inaad isdifaaci karto kenya haddii aad isdifaaci karto oo aad yani tahay qof ka badbaadi karay waxaanu ku jiro yani waxa dhici karta inaad wax badan ka talowsato kenya waxa kale lagu tilmaamaa wadan dadka ku nool siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda dadka kenyaanka marka laga hadlayo ay yihiin dad ilbaxa oo nolosha isu ogol yani marka loo eego soomaalida iyo ethiopianka iyo jabuuti eritrea iyo wadamadan geeska africa waxay kaga duwan yihiin kenyaanka waa dad wax isu ogol yani dad isdilaafeeya maaha sideenoo kale ama sida wadamadan geeska africa oo kale waa dad markaa wax isii aan wax ku siiya ayay ku dhaqmaan markaa aarta ganacsatadooda siyaasiyiintooda madaxweynaha hadda wadanka haysta madaxweyne ku-xigeenka yani waa billionaires weyan yani lacagahaasi kamaynan abuuran xoog waxay ku abuureen farsamo iyo arrimo ay ku abuureen baa jira marka dhaqaalo burbur xoogahawaa dhacay soomaaliya dhaqaalo badan oo kasoo geli jiray saameyn buu kenya ku yeeshay arrimaha xanuunkan iyo yani dadkii imanaya wadankae dhaqaalaha soo gelinaya badneed yani dadkii dalxiisayaashii iyo waxyaaba badan baa isbedelay waxaa kaloo meesha ka baxay dadku lacagtaa socoto marka ay joogsato waxaa imanaya khalkhal nololeed iyo mid amnibaa imanaya sariflaha ninka sariflaha ah lacagtii socotay hadday xiranto waxaa isbedel baa ku dhacaya ilaa iyo ninka baalashlaha ah ayaa isbedel ku dhacaya raalliho marka waxaan aaminsanahay amni darada waxaa ugu wacan dhaqaala burburka yani waxaa jira iminka sida la sheegayo in guryaha qaar loo dhaco kenya weligeed horta tuug guri u dhaca way lahayd annagoo berigii aanu joognay caruurnimadkii dee waxaan xasuustaa iyadoo loox laysku qabto inta meel look lagu istaaga nin dheero laba mitir adoo iska hilif hilif leh oo labaatan shirin oo wata ama shilinki kobola ama shilinki tano ama kumina shirini ama ishirini ama hamsini isla meelaha maarageer kaga soo cun inta lagugu qabto bahasha looxaasi filix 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 nafta markay kaasii baxayso lagu sii daayo laakiin maynan lahayn kenyatigu maynan lahayn yani tuugta aadka cadaawada ba-an sameeya ee dadka dila maysan lahayn ninka askariga laftiisa ee dadka baada ka gurta ee maantan magaalada dhex socda ee dadka lacagta ka guranayo annagu waxaan xusuusanaa inaan la challenge garan jirnay yani loolan la geli jirnay uu ku sheekeynaya waa nin askari oo qori wato oo darajo wato markaa ku tilaa niyow maxaa dadkan saa ugu gelaysaa hooyadan maxaa meesha saa ugu gelaysaa inamadan maxay tahay yani wuxuu kula hadlayaa sidii qof dhallinyaro ahoo kale oo qof reer magaal ahoo kale ah kolka dadka kenyaanka shacab ahaan maaragtay ma ahan dad yani dhib badan ama mar walba jecel in ay dadka dhibaan ma aha waa dad nolosha inay abuuraan inay wax kaa faa'iidaan adiga jecel kolkaa iminka guryaha in loo dhaco waxaa yani dad qaarkood dad madaxaa jira dad looyaraha jira dad dhaqaatiira jira oo dibadaha kusoo yani tamasleeya in guryahooda loo dhacaa bilowday waxaa bilowday afduubyo dhawaan waxaan aad aga xumaa yar dhallinyaro ahaayo soomaaliyeed oo ganacsada ahaa oo inta la waayay la jirdilay mar dambe soo si fooxun loo dil la helay gabar baa jirtay yani deegaanka mandera kasoo jeeda oo ilaa iminka la la-yahay oo iyadoo la jirdilayna la tusay ina yaroo kalaa jirta oo iyadan dhowr cisho ka hor iyadoo lasoo helay yani xudunteeda cundhurteeda yani dhiigaysa arrimahaasi oo dhan waxaa kaloo sii jiray dhallinyaro soomaaliya laftooda oo islii ka kacay oo runtii iminka in badan la laayay oo hadda sida lii sheegay gaarisa ayay u guureen baa lagu yiri marka arrimaha way jiraan amni darro kalaa jirta waxaa kaloo jira amniga mararka qaar kenya waxaad moodaa musuq baa soo gala musuqa hadduu amniga galo ama sirdoonka ama amniga uu galana waxaa sahlanaata sharwadayaasha inay dibadda usoo baxaan marka inahaasi baa isbiirsaday baan aaminsanahay waa tahay waa runtaada horta maasha allah si aadaad oola socota ood noo sharaxday maasha allah horta dhibaatada waa hagaag iska jar cidda kusoo dabaqinaysa waa ka xumahay ilkacse dad baa soo wareerinaya gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu ku sii siqaynaa runtii amni darradaasi kenya ka jirta waxay saameyn weyn ku leedahay bulshada soomaaliyeed ee degan degmada gaamagunji gaar ahaan islii dadka kaleoo degan
خيب وينه مقالد النيروبي سود بي سود سي ساوتلان رب بدن وكدا شيء للدقي بتشروه أنا للدقرنين أورنتي ليش شيء وده كنا سمال الله وريكتي إن دتك سماليات كنا عصت هذا مش هالدقن وحقاد مهم وعائن أي في جنان يشان أو أي رنتي دقاقية السعودان أي للسعودان إن وقتي هذا كاركود دتكو مركا أي أمني جو يرادو أوكي سؤال هو الكاسي عاو عاو هرتشان كرال جرينينا أبا نقرال جرينينا ما شاء الله إن هرتش جود أهان شرحات دي لبها هنا يمهم كه أذا ديبي بس واحد كدرينا هرتش جود أهان ودن ككينيا ما أها إن ودن سومالي كلي قومي ده إن وغارسي كو سعودا ما دباته ده كو سعودا إني تهاي بس واحد جرا جود أهان ودن كمركة سا أشيك تا أذي جب حالة كورونا إكاد نعدي وحاج جرا دد دنيا رأس لمركة سنة آد daqaalaha daily life ku saleysan yahay isla markaasina culays badan soo food saaray kuwaas markaa waxa uu fogaaday inay dambi kasta ku dhacaan ama dhibaato ay geystaan dhaqamadan dadka la afduubayna hadii aad waxad salbaarto ama aad fiirso wargeysyada wadanka iyo meelaha dadka ka hadlayaan waa dhaqamo ka soo suulay ama ka yimid dhinacaas ee West Africanka lagu jiraa inay keenayaan aan guud ahaan ay ka yimaadeen lagu jiraa middeeda kale to waa dhibaato ay shacabka kala duwan ee ku nool wadankaani nooc walba ka soo jeedaan ee la qaban qay dadkan waliba Soomaalida waxaan dhigi karaa bishii u dambeysay iyo bishii ka horreysay umbay dhibaatadan ay soo food saartay laakiin qoomiyadaha kale to bilihii ka horreeyay iyo kuwii kasii horreeyay sida aad sheegtay dad dhaqaatiira ka shaqeeya wadanka banaankiisa guryahoodii xirnaayeen guryahoodii wax loo yaqaano masterkii ama furaha wax walba fura inta loo keensaday in guryahoodii la dadashay dhibaato kale to lagu sameeyay ay ka jirtay balse xaaladda hadda hay'adaha amniga waa la baraarujiyay dib ay u kaceen baarlamaanka laftirkiisa baarlamaa ka sameysan in laga hadlo doodo wargeysyada way wada qorayaan haddii aad fiiriso safaaradaha wadanka degnaa way ka wada hadlayaan marka asiga laftirkiisa uu ku baraarugsan yahay dhibaatada jirta laakiin isbeddel degdeg ah inuu sameeyo rajayna taas hadda ka soo gudbo dadka Soomaaliyeed qasatan kuwa na daawan doona ama meel walba ha joogaan ama aad joogaan wadanka Kenya waxaan u dardaarmaynaa dardaarinka ugu wanaagsan oo ah haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed ama ardayad aad tahay ama gurigaaga aad joogto waxaan dhahaynaa haddii gurigaaga ka baxayso ha ka bixin adigoo kaligaaga haddii danta kugu qasabto inaad ka baxdo gurigaaga adoo kaligaaga xataa ha qaadanin waxyaalaha qaaliga boorsooyinka qaaliga saacadaha qaaliga dharka qaaliga kabaha qaaliga waay wax walba isha ay soo qabato dhibaato kaaga iman karta sax waxa aad muhiim u ah haddii aad dad raacaysid ama qof aad raacaysid ama gaar Uber aad raacaysid waxaad fiirisaa lambarka Uberka ku jira iyo lambar plate-ka gaariga ku jira inay isleeyihiin ama sawirka Uberka uu ku soo saaray ninka gaariga wada iyo inay isleeyihiin qofka gaariga wada inaad isku fiirisid waa haddii aad Uber raacayso waxaan la dirwaa gabadha inta badan haddii dhacdo in naasaa sameeyaan ay looga baahan haddii dhacdo inaad gurigaaga ka baxdo mar waliba isku day walaalka walaasha inaad isku raacdaan waxa kale oo calaamada amniga ay degniin u soo saareen xataa dadka wareejinaya maskiga ama maskiga wareejiya inta badan waxay yiraahdeen maskiyadan ayaa waxa ku jira oo dadka inta badan hadda loo isticmaalayo waxay tahay ay ka digeen maskiga in kaniini gaas ka sameeyaan inta la burburiyo markii laga gado oo saarsanka u saarato hawada aad ka baxayso marka waxay dhahayn waxa ka gadanina dadka wareejinaya maskiga waxaad ka gadataan qof fadhiya ama qof aad taqaanan ama xarun ama tukaan leh ama meel miisa leh oo fadhiya ka gata laakiin ku wareejinaya ka fajignaaday leeyihiin laamaha amniga kale marka mar waliba waxaa muhiim ah anagana aan halkan fariinta uga soo gudbinaynaa waxay tahay haddii aad wadanka joogto macnaha ma aha muhiim inuu security ku ilaaliyo ama police ku ilaaliyo laakiin waxaad naftaada ka bilowdaa adiga inaad is ilaaliso wax muhiim ah oo u baxaysa diintii waxaad sameysaa gurigaaga iskaga naso wixii muhiim ah oo u baahan tahayna soo qaado oo gurigaaga iska keenso sababtoo ah dibanaha kuwaad ama qofka u fududay dibka soo gaari karo waa dumarka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mar waliba xaafad kasta waxaa degan dhalinyaro aad u fara badan dabaqay kasta degan tihiin waxaad sameysan kartiin oo sharciga niyo ogoliya ama wadanka niyo ogoliya as community xaafadiina qof idan aqoon gaari ayna aqoon haday soo galaan
إن أنا سلام مركز أدو ديسان يادو تيمت يادو صحتا وعقف كادو تيمت أكو سو دعو أما مش إسكعتك إن أتحضانه كله. And إذن كو إلى السنة ولا ليهنا قبلها نلاد الشيء ولاش نلاد الشيء حافظ دينا سلام مركز إن لا ما أمني يعني وقل حافظ كنجرة سلام مركز الله حرير تكون تكلا سمين كرتان أو نيو قل شعيرة أهنا وحنا دردار مايا إسكجران موتوين كإرعا عيان يوليبا مربا تليفون هذا قاليقا أحجيتك كواتان هدي ضرور أهن إنا قول إسكا سوى بيغاتو هذا الترتيب تاعد مغالا دادو كومرتو أضو نورمال إسكا هدي قاري هساتو قاري قاد وطا عدنا ومباني إن مكا أيضا لفتر كيدا بجيبنا ودت وضاح كورا دقين لفتر كواتو حنا ودردار مايا في هاتاي هدي آذا يان ميلاها إنين وقت يادا حنحن إنسان سعون وقت يادا في عن إيدادك وسعودا سكورتك أل ومددن كود الجد إني سعودان أذي بقودان أذيك تان أديات وياه إنت واحد إن وحن تعالى ونسوقنا نزد دونا برنامج كنا إن وانكم ما صنتها إن تردارك قيمة بطن له برنامج كنا دين تاعي يوم مرينا برنامج كحاجة صاروا شغني بورلي دقيبت يتوبي إنه كحل دونا إن شاء الله يقوم يدا عمارة يو رقم كده يو شو ده مركا وريلك على سياد بعد ما صنتها